gabar Soomaaliyeed oo sirwaalka ay wadato hada aragto meel kasta ka duleelo ee googo'an iyo funaanada ay wadato markaas ay waxay leedahay dharkayga meeshaas ugu yaala oo had dharka meel lagu dhigtaadna asan ugu socota yaan li difaacin kalaabyada xaraanta lagu dhex sameeynaayo oo wax Ilaahay oo raali uusan ka in lagu sameeynaayo oo Ilaahay caradiisa ay ku soo dhacayso qofkaas ku sinaatay adna ku darsoomin marka la gaaro 12:10 iyo barka ama 6 saac iyo bar habeenimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiriyo hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waay laga bilaabo maanta laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogna anaga hadii Ilaahay raado maxaa yeelay habeenki bisha Ramadaan kuma eka bisha Ramadaan iyo qeyrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos lagu ma dhigi karo hadii Ilaahay raado 6 saac marka uu xiro ilaa iyo nus ka saac dadku hadda diyaar garoobaan ha baxaano kooda markii la arkana waa in ma wax socdaa hadii la arko hotelka oo eedaysan hotelka la dhex noqonayo qaar waxa arkaysaa inta waaga ugu bariyo laamiga dhex jiifad arkaysaa taasna ma aqbali karayno saddex waxaan aqbali karaynin xoolaha magaalada iska dhex lugaynaayo dadka xoolaha leh waxaan leenahay war xooliina cishada waa ku daalnay 10 jeer ka badan leedeen kala hadlay go'aan adag ayaan ka qaadanaynaa qofka xoolihiisa magaalada ku soo deesto go'aan ka qaadanaynaa magaaladan caasimad waaye waa magaalo looguma tala gelin xoolahaaga ama deyr ama guri gasho ama waab u dhiso ama baadiye geyso saar rabta yaal laakiin xoolahan magaalada iyo baabuurta iyo dadka isla yaacayo lama aqbali karo marka kuwaasna waxaan leeyahay xooliina cishada sidaas la mid ah anshax darada iyo daroogada maanta kadib daroogo dukaanka lagu arko asigoo iibinayo iyo isagoo lagu dhex isticmaalayo shatiga lagala laabanayo waana la ganaaxayaa bale mararka qaarkood waxaa go'aan ka qaadan doonaa meeshaas in la dumiyo baala la marsiiyo haddii Ilaahay yiraahdo kuwa daroogada iibiyo anshax xumada kuwa samaynayo kalaabyada meelaha lagu samaynayo aad iyo aad ayaan u diidanna waxaa arkaysaa marka qaarkood dad odayaal oo waaweyn oo ka doodayo kala hebela meeshay inaa la galay waxbaa nagala jabiyey ku leeyihiin ma oga intay tagen wax kale horta iska hubiyaano waxa iska hubiyaano waxa lagu sameynaya meesha ay difaacayaan horta ma ogihiin lama rabo qofka muslimka inuu qowl usuur noqdo ama shahaadad usuur uu noqdo lama rabo shahaadad usuur aan noqoto lama rabo iska hubi meesha aad ka hadlayso iyo waxa aad difaacayso waxa ay ahaayeen horta hubi waxaan runta aan ka sheegayaa meel habeen nabad aan gelaynay oo la yiraahdo runtii Bosch inaa carab ku dhalatay ma rabine meel ay ku qoreedo ay ku qoreedeen London ku qoreeday gudihiisa qol kamid ah waxaan ugu galnay qof bini'aadam ah oo Soomaali ah ee muwaadin ah ee asigoo qaawan dhex jiifan ugu tagnay oo hal kastuu ma hataa inay sii furnaartaysan qofkii la jiray markii waxaan dhahay idoo mid sawir rabaan inaan sawirayn dhaaf markaasaan ka soo tagnay qofka difaacay oo ma ogta wax meesha lagu sameynayo taliskii saliga booliska iyo kii nabad sugidda iyo anagaa wada joognay iyo gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda waxaan ku wareejinay hay'adda amniga ku wareejinay markaasaan waxaan dhahay garabkiina la galo marka dad odayaal oo runta aabayaashay oo kale ah inay intay goof soo fadhiistaan ay difaacaan ayagoon ogeyn waxa ay difaacayaan waa nasiib darro qofka waxaan rabnaa waxa uu difaacayo qof kale walaalkiisa xaquuqdiisa waa difaaci kariyaa laakiin waxaan rabnaa horta hubi waxa aad difaacayso waxay yihiin hubi goobta difaacaysa waxa lagu sameynayaa hubi gabdho yar yar oo shayato majira ah iyo wiilal dhalinyaro ah inta nalka loo danshay goobna laysugu keenay ee isdhex yaacayo ee isdhex fadhiyo waxa ka dhici kara qof walba waa ogsoonta marka ma munkarkaad kaalmaynaysiin ma fusqigay xaraanta difaacaysiin masa xalaala difaacaysiin intaad alla ka cabsatiin isweydiiya in la isweydiiyey mudanta waxa aad difaacaysiin adkaad inaad ogtaa la rabaa marka taasna waxaan leeyahay yaan li difaacin kalaabyada xaraanta lagu dhex samaynaayo oo wax Ilaahay uu raali uusan ka in lagu samaynaayo oo Ilaahay caradiisa ay ku soo dhacayso qofkaas ku sinaatay adna ku darsoomin dadkana waxaan leenahay wax kaloo laga ganacsadaa badan gabar Soomaaliyeed oo sirwaalka ay wadato hada aragto meel kasta ka duleelo ee googo'an iyo funaanada ay wadato markaas ay waxay leedahay dharkayga meeshaas ugu yaala oo had dharka meel lagu dhigtaadna asan ugu socota
مرك على كل حال وارمرنتي وح لقنا حمدان لكن وح كسيدرا كل روان إن الدفاعان تاسنا وحن لا هاي ما لا كلام يدا إذن كاك بسولة وكرمير يسين ودول تجيسين عدا شح مكارتينا قاعد تاك سولة يسين وح لا يوح لا أركو قلادة أنا دولة دهوس شتى جاي كلا نقول إيسا أنا شتى جا وح نكون بحنا وقرية وكوكرية قف جا وح شتى جا لوقف صح جديد كواكا وديار ودنيا إذا كنا ديار ياتين وحن رجينا إن شاء الله وإن إنا ماركتي أن كقول يسد دونه وح بدن وقلدن أن سلام نوال سحكرا إن نو سحمان رجينا شعب كسوم والدنا وحن كعصرينا إن جرب نجوسيان إسقرب استاج نجوسيان سيد الأولاد قال ما يو فصل غاية فول حمدا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سويهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة